doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii ugu horraysa bilaabantay muddadii u dhexaysay kun iyo sagaal boqol iyo sideetankii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii gaar ahaan xili la raadinayay qaabka ay dawladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqandhaqaale sannadihii kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatankii ilaa sideetankii horumarka waxaa loo arkayay xirfad ay dawladda oo kaliyihi hagi kartay iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud bilowgi koowaad doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo lagaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xidhxidhnaanta siyaasadeed sannadihii kun iyosagaal boqol iyo siddeetankii ilaa kuniyo sagaal boqol iyo sagaashankii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn kaas oo ka bilaabmay wadamada horu maray isla markaana ujeeddadoodu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda si kastaba ha ahaatee kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabada waaweyn sababtoo ah maamulkii guud ee xilliyadaasi ka jiray wadamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah maamuladaas oo ay astaan u ahayd hay-ado daciif ah shaqo la'aan baahsan musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah hannaanka dowlad wanaagu waxa uu xeerinayaa arrimo badan oo faa'iido u leh ummadda sida maarayntooda siyaasadeed tooda dhaqaale tooda maamul iyo tooda bani aadannimo arrimahaas oo haddii aynu si kooban isu dultaagno ay mabaadiida maamul wanaagu ku qeexeen sida tan xihiidhaa qaababka go'aan qaadashada iyo go-aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda kana talisa aayaha bulshadeeda si ay taasi u dhacdo dowladdu waa inay yeelataa hay-ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato una ogolaato muwaadiniinta waddankaasi in ay si xor ah u doortaan cidda iyaga matelaysa maarinta dhaqaale ayaa iyadu ah mid khusaysa go'aaminta aayaha dhaqaale ee wadankaas waxay saameyn weyn ku leedahay arrimaha bulshada sida sinaanta dabarjaridda faqriga iyo koruqaadista tayada nolosha maaraynta dhaqaaluhu waa qaabaynta dhaqaalaha qaran iyo midka caalamiga ahba sida loo maamulo waa wax soosaarka iyo in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay maaraynta maamulku waa nidaamka siyaasadeed oo lagu hirgeliyo hufnaan isla xisaabtan iyo si daah furnaan ah bulshaduna ay isaga dhex arki karto waa halka siyaasadda dowladda laga baahiyo dowladuhuna ku xasiliyaan xalaalnimadooda kuna raali geliyaan muwaadiniintooda xiyeynta iyo firfircoonida adeega ay dowladi bixinayso ayaa ah qodob muhiim u ah dowladnimada wuxuu u baahan yahay in mu'asasaadka dowladda oo dhami ay ka qayb qaataan si uu u ahaado mid daboola baahida bulshada dhamaadkii qarnigii labaatanaad fikradda maalaynta beniaadamnimadu waxa ay kasoo burqatay khubarro intooda badan u doodi jiray jiritaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharaftooda fikradani waxay muhiimad weyn siinaysaa in maamulka dowladu uu ahaado mid u janjeedo dhanka dadka xoogana saara xuquuqda aadamaha iyo ammaan ahaanshaha caalamka oo idil iyo inuu ka dheeraado shan qodob oo loo aqoonsaday in ay jiritaankaad halis joogta a ku yihiin kuwaas oo kala ah in lagu guul daraysto maaraynta baahiyaha bulshada midabta koorka iyo xaqiraada xuquuqda dadka tabarta daran sida haweenka iyo caruurta in lagu guul daraysto ilaalinta deegaanka iyo damaanad qaadka danaha jiilasha dambe in lagu guuldaraysto joojinta dagaalada iyo joogtaynta nabadda iyo in lagu guuldaraysto in la dhisi kari waayo maamul cadaalad ku dhisan haddaba dowlad wanaagu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horreysiya dana kasta oo shakhsiyadeed hannaanka dowlad wanaagu waxa uu leeyahay astaamo astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida sadexaad astaamahaas ama qodobadaas lagu calaamadiyey hannaanka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u ah astaan muhiim ah siday ay uga qaybqaadan lahaayeen taasi waa inay haataa mid ogaalkeeda iyo abaabulkeeda si buuxda loo wadaago iyada oo warbaahintu ay tahay mid madax bannaan hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hogaamiyo bulshada waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka hannaanka dowlad wanaagu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwa aan daah saarnayn waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda sidoo kale hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidi karta kuwa talada gacanta ku haya sidoo kale waxau hannaankani qiixayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo quraah balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta halabuurka bulshada iyo kobcinta waxsoo saarkooda wixii bulshadu ay ka dhexashay fici iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin isla markaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin xeerkaas waxaa gacanta ku hayaa waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale waxaanuu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo u dalbanaya inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan ammaanadeedana si hufan u guta iyadoo wakhtiga la qabanayo howl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaaliixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin markaas ayaa si ballaadran loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay hannaanka dowlad wanaagu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale isla markaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cid u muuqan inay iyadu marti ku tahay haddaba haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga lana tijaabiyey oo waddammadii waddadaas maray ay ku macaasheen waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda wadammada soo koraya ay dhogahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen

dowladdu waa habdhis dhammaystiran kana kooban unugyo habaysan oo isxukuma is ilaaliya islamarkaana isxadeeya oo dabra dhammaan habdhaqanka bulsho meel ku wada nool una yeela bulshadaasi calaamad sooc u ah oo ay kagu duwan tahay bulshooyinka kale ee la deriska ah amase dunida kula nool waxaa calaamadahaasi ka mid ah calanka dalka iyo astaamaha kale ee wadanka baadisooca u ah dowladi waa dad leh dal cayiman oo uu ka jiro maamul ku dhisan sharci lehna awood sharciga lagu fuliyo dowladnimada amase dowladi waa mas-uuliyad wadareed ka samaysan iskaashi bulsho oo ku salaysan maamul maarayn iyo kala dambeyn sharci oo bulshadaasi isla fahantay inay ku wada noolaato horumarna ku gaadho casrigan aynu joogno dowladnimada noloshu waa u lafdhabar waa lagu soo hirtaa waana lagu kala badbaadaa waa mid wakhti maal iyo muruqba la geliya si sareedo baraale iyo barwaaqo ay ummaddaasi u gaadho sida la wada ogsoon yahay bulsha marka ay meel ku wada nooshahay baahiyaheedu waa ay fara badan yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha lagama maarmaanka u ah noloshiisa iyo horumarkiisa waxaa ka mid ah inuu helo adeegyada caafimaadka waxbarashada cadaaladda distoor biyo nabadgelyo deganaansho iyo dhaqaale iyo wixiila hal maala kuwaas oo aasaas u ah horumar لجات جاله نرشع سؤال شو حقيتها القفوى أو bulshada ka mid ahi ma qabsan karaa ama ma samaysan karaa dhammaan aasaasiyaadka nolosha hal celintu waa maya sidaa daraaddeed dowladnimadu waa lagama maarmaan sida la wada ogsoon yahay waxa bulsho u keeni kara adeegaas waa dowlad sidaa darteed dowladnimadu waxa ay ka samaysantaa baahi bulsho aynu haatan dhegaystayaal eegno qaabdhismeedka dowladnimada qaabdhismeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex rukun amase waaxood uo waaweyn waax kasta waxa ay qabataa shaqa u gaarah waax kasta waxa ay ka madax bannaantahay wda kale walow xidhiir wada shaqayneed uu ka dhexeeyo tusaale haddaynu soo qaadano waaxda fulinta waa waaxda fulisa howlaha dowladda waa waaxda qaabilsan inay daboosho qabatana howlaha ay bulshadu rabto laanta fulinta waxaa hormood u ah madaxweyne madaxweyne ku xigeen halka dalalka qaar ay dhacdo in uu waaxda fulinta hormood unoqdaan madaxweyne iyo raisul wasaare isla markaana ay wasiirada agaasimayaasha barasaabada iyo maayaradu ay u yihiin celceliyayaal waxda sharcidejintu waa waaxda qaabilsan dejinta iyo samaynta sharciga iyo qawaaniinta dowlada lagu hageeyo somalilan ahaanna waaxdan waxay u qaybsantaa laba gole golaha guurtida iyo golaha wakiilada iskudarka labadan gole ayaa laysku yidhaahdaa baarlaman waxda garsoorku waa waaxda qaabilsan arimaha garsoorka cadaalada sinaanta iyo ilaalinta saddexda waa xud marka ay si wacan u gutaan waajibaadkooda fahmaanna mas-uuliyadda saaran isla markaana ka shaqeeyaan sharciga iyo wixiy bulshadu isla garatay ee ay ku heshiisay waxaa suuragal ah in la helo dowlad wanaagsan oo adeeg haboon u qabata bulshada aynu eegna dhegaystayaal imikana hab xukunka dowladnimada dowladaha adduunku badankooda laba nidaam oo dowladeed ayuunbay ku shaqeeyaan nidaamka uu madaxweynuhu dowladda xukumo iyo nidaamka ra'iisul wasaaruhu dowladda xukumo nidaamka ra-iisal wasaaruhu xukumo awoodda dowladnimo waxaa iska leh ra-iisal wasaaraha iyo wasiiradiisa waxaa xusid mudan in wasiiradu awood badan ay ku leeyihiin oo haddii ay wasiira badanay iscasilaan ra-iisal wasaarahaasi xilka ma siihayn karo sidoo kale dowladda madaxweynuhu xukumo oo ah nidaamka somalilan qaadatay madaxweynaha ayaa leh awoodda howlsacudsiinta guud ee dalka waxaannu madaxweynuhu wasiirada u igmadaa howlgallada qaran ee uu rabo in ay hirgeliyaan wasiiradu waa shaqaale farsame yaqaan ah oo madaxweynuhu dirsaday haddaba howlaha maamul wanaagga waxaa saldhig u ah koboco dhaqaalaha dalka awoodsiinta iyo socodsiinta howlaha shaqo ee ay dowladda u xil saaran tahay sidaa darteed isagoo komiishinka maamul wanaagga somalilan ka duureeyay xeerkiisa oo faraya in komiishinku qiimeyn iyo daraasad ku sameeyo maamulka hay-adaha dowladda kana soo tala bixyo nidaamyada lagu toosinaya ayaa waxa uu diyaariyey habraaca hagaha maamulka ee dowladaha hoose ee dalka ujeeddada habraaca hagaha dib uhabaynta maamulka dawladaha hoose ee dalku waxa uu si mugle ahmiyad u siinayaa tayaynta nidaamkooda maamul si kor loogu qaado adeegyada ay siinayaan bulshada maadaama ay dowladaha hoose qayb muhiim ah ka yihiin horumarinta adeegyada bulshada ee dalka hagahani waxa uu ku salaysan yahay mabaadiida maamul wanaagga sida ku dhaqanka sharciga isla xisaabtanka daafurnaanta ka qaybqaadashada darbanaanta iyo waxqabad lagu saleeyo howlaha dowladaha hoose ee dalka sidoo kale hagahani waxa uu xoogga saarayaa toosinta maamulka shaqaalaha gaadiidka kaydinta xogta iyo nidaamka xog isweydaarsiga -dowla si ee dowladaha hoose wuxuuna si cad u sheegayaa sida ay muhiimka u tahay wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe dhinaca kale hagahani waxa uu dowladaha hoose u iftiiminayaa xeerarka looga baahan yahay inay adeegsadaan marka ay howlahooda shaqo fulinayaan si ay ugu hogaansanaadaan kudhaqanka sharciga xeerarkaas waxaa ka mid ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeerka maamulka dhulka xeerka kandaraasyada qaranka xeerka amniga guud iyo anshaxa xeerka maamul wanaagga xeerka kutakrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa iyo xeerka hantidhowrka guud hagahani waxaa kale o u si faahfaahsan u tilmaamaya sida ay lagama maarmaan u tahay in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha doladaha hoose ee dalku ku dhaqmaan xilka iyo waajibaadka uu faray xeerka ismaamulka goboladiiyo degmooyinka lana raacayo qaab dhismeedka dowladaha hoose ee dalka komishinka maamul wanaaga somalilan wuxuu hagaha habraaca maamul toosinta gaadhsiiyey dhammaanba dowladaha hoose ee dalka

dhinaca kale iyadoo ay badan yihiin xagayaasha <muchas> iyo habraacyada uu soo saaray komishinka maamul wanaagga somalilan ayaa waxa ka mid a habraaca maamul wanaaga ee guddoomiyayaasha gobolada dalka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqu waxauu diyaarieyey habraaca maamul wanaaga ee guddoomiyeyaasha gobolada dalka diyaarinta hagahani waxa ay timi kadib markii uu komishinku safara badan oo xogsweydaarsi ah ku maray dhammaanba gobolada dalka islamarkaana uu qiimeyn dhab ah kusoo sameeyey maamulagaay waxa uu komishinku ogaaday in habka ay u shaqeeyaan badasaabada dalku ay u baahan yihiin in la waafajiyo mabaadida maamul wanaaga komishinku waxa uu soo warriyey isla markaana darsa dhammaanba wixii caqabad ku ah nidaamka maamul ee goboladiiyo degmooyinka dalka kadibna waxaa usoo baxday komishinka maamul wanaagga baahida loo qabo in maamulka gobolada dalku ay helaan hage ay raacaan oo waafaqsan shuruucda dalka iyo weliba mabaadida maamul wanaaga hagahani waxa uu si cad u sheegayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyeyaasha heer gobol ku-xigeenadooda xogeeyayaasha fulinta iyo xeerka nabadgelyada iyo anshaxa ee guddoomiyeyaasha gobolada dalka waxaa kale uu hagahani xoojinayaa hanaanka wada shaqayneed ee guddoomiyeyaasha gobolada iyo isuduwayaasha gobolada ee dowladda dhexe si loo helo hay-ado dowladeed oo isla jaanqaada una hogaansanaada shuruucda dalka iyo kala sarraynta nidaamka dawligaah هجياشن يا برعيدا يا وحوين أيوة كتريا سيدي سلوشان قاضي الهايين قيبها الدول امام الكدولة برنامج كان وحا سودة شريسة كاسادي راديو هرجيسة يكمش كمام الوناق السومالي <سؤال> لان دي بنتين هو كل مدونة ويوسف محمد ويدين له امانة الله يسمى قلت نبوحي الصلاة هوي